assalaamu calaykum. Waa qaybtii labaad ee barnaamijkii ku saabsanaa rabitaanka Itoobiya ee ku aadan xeebaha Soomaaliyeed. Markii la gaadhay qarnigii 19aad ee taariikhda miilaadiga, waxuu hoos u dhac ku yimid awooddii dowladdii Cusmaaniyiinta, taasoo sababtay inay hoos u dhacdo awooddii ay ku lahayd Bariga Afrika. Waxaana sabab u noqotay in dowladihii reer galbeedku ay u soo kala dheereeyaan siday u qabsan lahaayeen dhulka Soomaaliyeed. Intii ka dambeysay 1896-kii, markii la furay biyomareenka Canal Suez, ayaa waxaa sii korodhay ahmiyadda uu leeyahay dhulka Soomaalidu, kaasoo yeeshay ahmiyad dhaqaale iyo mid ciidanba. Waxaanu noqday mid isku xidha badda cas iyo badweynta Hindiya. Dowladihii gumaystayaasha reer Yurub, Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa tartan u galay siday u qabsan lahaayeen xeebaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Dhanka kale, boqorkii xabashida ee la odhan jiray Minilik ayaa isagoo adeegsanaya magaca Kiristaanka waxa uu ku codsaday dowladihii reer galbeedka inay ku soo wareejiyaan dhulka iyo xeebaha Soomaaliyeed. Waxaanu dib u milicsan doonaa waraaqihii qori jireen boqoradii xabashidu, kuwaasoo u qori jiray waddamadii reer Yurub iyagoo ka dalbanayay in laga taageero sidii ay u qabsan lahaayeen dhulka Soomaaliyeed. Sannadkii 1872-kii, boqor Yohaniso oo Tigre ah ayaa warqad u qoray boqorkii Ingiriiska la odhan jiray George III, waxaanu ka dalbaday in la siiyo hub casri ah siduu ugu qabsado xeebaha Soomaaliyeed. Waxaa jirtay iyana warqad caan ah oo uu qoray boqorkii Minilik isagoo u qoray waddanadii reer Yurub sannadkii 1878-kii, isagoo reer Yurub ka dalbanayay inay ka caawiyaan sidii muslimiinta looga saari lahaa xeebaha Saylac, Tichora iyo Cadan, isagoo lahaa waxaan ku noolahay jasiirad Kristan ah balse ay ku xeeran yihiin muslimiin. Boqor Minilik wuxuu mar kale sannadku markuu ahaa 1891-kii ayuu warqad u qoray dowladihii reer Yurub, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka, Jarmalka iyo Talyaaniga, isagoo sheeganaya xeebaha Soomaaliyeed. Ayuu yidhi, waxay xadkaydu ama xuduudkaygu ahaan jiray ilaa xeebta, isagoo u jeeda xeebaha Soomaaliyeed. Waxaanay gacanta ugu dhacday muslimiin, ma awoodo inaan xoog kaga soo ceshado, balse waxaan ku kalsoonahay Kiristaanku inay ii soo celin doonaan isagoo si badheera isku siinaya dhulka Soomaaliyeed. Sannaddu markay ahayd 1878-kii, reer Yurub waxay u ogolaaday in Abasiiniya laga qaado cunaqabateyntii hubka ee Afrika saarnayd. Taasina waxay suurto gelisay in hub tiro badan ka helaan waddanadii reer Yurub, halka Soomaalida loo diiday inay hub kala soo degaan xeebahooga. Hubkaas lagu daldalayay Abasiiniya waxay 1878-kii ku qabsadeen magaalada Harar iyo dhul baaxad weyn oo maanta ka tirsan Itoobiya oo loo yaqaano Soomaali Galbeed, ilaa maantana gacanta ugu jirta dalkaasi. Dagaalkii labaad kadib, Itoobiya waxay ku dhacday deked la'aan, hase yeeshee weli waxay dadaal ugu doonaysay inay ku hantido xeebaha Soomaaliyeed. Sannadkii 1984-kii, Haile Selaase oo ahaa boqorkii Itoobiya ayaa warqad u qoray qaramada midoobay isagoo yidhi, intii Yurub aanay qabsan Afrika, Itoobiya waxay ka koobnayd dhul ballaadhan oo ku dhareersan xeebaha badda cas ilaa xeebta badweynta Hindiya. 15-kii sano ee ugu dambeeyey qarnigii hore ayay Itoobiya weyday badaheeda Eritrea iyo dhulka Soomaalida. Shan-iyo-labaatankii August sannadkii 1916-kii, Haile Selaase oo ka hadlayay qabri dahar ayaa waxa uu sheegay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ka mid yihiin baahweynta Itoobiya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, waxaan ku kalsoonahay inay xusuusan doonaan inay midnimadu ay xoog tahay sida Eritrea u garowsatay. Warka la isla dhex maraya ee Soomaali weynta waxba kama jiraan. Waxaan u arkaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in dhaqaale ahaan ay ku xidhan yihiin Itoobiya, sidaas awgeed u malayn maayo in dal noocaas ah uu qiimo yeelan karo. Sannadkii 1976-kiina, Haile Selaase wuxuu magaalada Baaris kula kulmay madaxweynihii Faransiiska De Gaulle. War uu siiyey saxaafadda kulankaasi ka bacdi ayaa wuxuu yidhi, De Gaulle, waxaan u sheegay inuu Faransiisku sii haystay Jabuuti haddii ay noqoto inuu ka kacayo, waxaan ka codsaday inuu ku wareejiyo Itoobiya maadaama hadda ka hor ay ahayd dhul Itoobiya iska lahayd.
qaybtii labaad ee barnaamijka ku saabsan rabitaanka Itoobiya ee ku aadan xeebaha Soomaaliyeed taas aynu ku soo koobaynaa. Qaybta soo socota waxaanu kaga hadli doonaa dagaaladii xeelasalaas ee uu ku soo qaaday dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo sidii looga hortagay. Waxaa sidoo kale aynu barnaamijka oo taxaraynoo noqon doonaa barnaamijyada ka dambe aynu ku soo falanqayn doonaa heshiiska dhex mara ee dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya.